madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa saakay xariga ka jaray dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey munaasabad kooban oo ka dhacday wasaaradda waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada booliiska asluubta iyo xoogga dalka gudoomiyaha gobolka banaadir aana duqa caasimadda iyo shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Sidoo kale isla maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa maamuusay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u huray xornimada qaranimada iyo midnimada dalkeena Soomaaliya. Boqolaal shacab ah oo ay ka muuqato farxadda xuska lixdan guurada xornimada iyo midnimada ayaa madaxweynaha kula dabaaldegay taalada darjirka Daasoon oo astaan u ah maamuuska iyo qiimeynta halyey kasta oo Soomaaliyeed uu naftiisa iyo noloshiisa u soo horay xilligii halganka. Madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cudubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyada oo ciidamada baambiida ay ku maamuusayeen heesta calanka iyo astaanta dalkeena. Wuxuuna ubax dhigay madaxweynaha taalada darjirka Daasoon ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan dabaaldegyada munaasabadaha toddobaadka xorriyadda u beddeshay mashaariic laga hirgelinayo dalka iyo in la daahfurayo iyo in la daafuro xarumihii danta guud ee dib u dhiska lagu sameeyey iyo sidoo kale goobihii lagu dhisay barnaamijka isxilqaan sida tiyaatarka Soomaaliya oo meelahaas isxilqaanka lagu dayactiray ka mid ah ayuu madaxweynaha isna daafuray maanta xilli ay xaadir ahaayeen mas-uuliyiin abwaano iyo fanaaniin Soomaaliyeed. Goorayntii madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyay gudaha tiyaatarka. Isxilqaan markaan sameeyaynay dad badan ayaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye se wax u qabsan karnaa. Waxaan yiri shisheeye biyo sacabada looga dhargaa, waxaad u aadan qabsan qof shisheeye ku qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaaliya, khaasatan dhalinyaradana ay ku dayan karaan. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdiisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan. Qaar ka mid ah fanaaniinta cuslaatay balse barisamaadkii ku heysi jiray tiyaatarkan sanado ka hor ayaa dareenkooda ka hadlay. Anoo ku faraxsan tiyaatarkan oo 14 sano jooga jira ayaan ka qaaday hees. Maantana anoo 70-kii wax yar iga dhimanye inaan sheega maayna afka iga hadaye in dib loo furo farxad bay ii tahay. Waxaana leenahay ha guuleysaan dowladda Soomaaliyeed ee isku xilqaantay inay isxilqaan ku dhisto National Theatre-kii aan ku dhasho ku qurux badnaaday. Maantana anoo duqoobay aan leeyahay mahadsanid. Maama tiyaatarka qaranka anigu sidaan ruma ay sheegtay 15 jir baan kusoo galay, 80-kii bay ahayd, maantana 60-kii baan saa ugu socdaa isagoo mar laba tiyaatarkii qaranka oo dhulka burburay ee qaran guuray ee dowladdii raacay ka mid ahaa dibna dowladdeenna nabad iyo nolol ay u soo celisay. Aad iyo aad iyo aad waxaan leenahay ha guuleysato dowladdu, waxaan leenahay dhalinyaradu ha raacdo ha ayido. Xarumaha kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xariga ka jari doono waxaa ka mid ah wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta arrimaha dibadda,
iyo kuwa kale oo dibulisyo casriyeyn lagu sameeyay waxaana sidoo kale la rajeynayaa meelo intaasi ka sii badan oo xarumaha dowladda uu madaxweynaha inta lagu guda jiro toddobaadka xurriyadda uu daahfuri doono maxamed axmed xasan maxamed yuulka tv ga caalamiga ee kalsan magaalada muqdisho